su'aasha waxa way weli ma haysan yani maalin kasta falal aad dhacaan falalkaas kullay mas'uuliyad diidinkeeda ku dhacaysaa tootaa xirteen laakiin ma aragno sargaal isku casilay adduunka waa la iscasilaa mas'uuliyadda cid ku dhacday waajib qofaa dhimanaya sidii waxaa loo dhimanayaa yani cid iska weydiinaysa mada waa iscasilay wax la dhaca maba jirta maba jira ma ka waraysaan tirada booliska laftirkooda isticmaala waxaan qadaraadkan iyo waxaan ma ka waraysaan idinka ma idinku jiraa nin sigaar iyo qaad cada ma idinku jiraa xamar ma ku dhex jiraa ha anagana waa nagu dhex jiraa laakiin annaga hal arrinaa jirta marka shacabka cawdo laakiin dowladda inay iyada wax qabataa la rabo meel guddoomiyii gobolkii iyo qaar ka mid taliyaashii oo inta badan ay iskugu imaadeen miidiyaha ka cabanayaan yaalwerada yaal rabaa marka cid wax qabanaysa ka warsugeen maxaa ka hoosgeray askarigaas inuus una saaciday in lasoo weeraro shaatika loo soo gashto sidee ula shaqeyn karaa askari dharkii hor dharkii lagu dhacay wato sidee xog u gudbi karaa waxaan jeclahay inaan la joojoobina jaanis la siiyo anigi macalin ahay marka saaxiibada soo dhawaada martidan u wareegayaa cidii su-aal qabta waxaan rabaa inaad gacanta taagato waxaan malaynaya inaad caawa waxoogaa dhegaysateen nood haysataan waxaa fiican su-aalo inay nood yihiin oo qofka uusan meel ku rarafan waqtigana noo beekaanisaan labo su-aal ama hal su-aal marka qofka magaciisa iyo sarkaalka uu weydiinayo soo dhawaada tafadal yar labada sargaalna waa maadsan yihiin waxaan rabaa su-aalo dhowr ah iyo waxaan hayaa iyo commentsaan hayaa oo suggestions good waa maadsan tahay waa siin doonaa waxa waaye markaan ka hadlayno inaan arrin xalino dhibaatadu waxay leedahay wax ka dhasha iyo sabab ay leedahay marka caawo dhan booliska soomaaliyeed wuxuu ka hadlayay saameyntuu ka hadlayay siduu wax xakameyn lahaa hadda qof dhiig ka socdo dhiigga in la joojiyo in laga tirtiro dhiigga yacni way kala duwan yihin dhiigga daadanaya oo qofka ka socda in la daweeyo xalka halbowlayaasha iyo meesha wax ka imaanayan dhibaatada la xaliyo pointiga problemkii oo muxuu ahay dhibaatada gunteeda la xaliyo ayaa asala waa sax dhibaatooyin badan oo waxaweye waxaan dhan aa arkaysaan oo dhan waxaweye waa wax oo ku dhashay waxaweye waa wax oo saameynti waa marka saameyntuna waxa weeye because waxay ku soo ururaysaa systemkii guud ayaa weli habacsanaan weyn ka jirta marka waxaan ku weydiin lahaa daay waxaad sheegtay taliye afayeenka booliska waxaa sheegtay in dalalka horumaray ay ka dhacaan dembiyo oo dalkeena macnaha adoo justify garaynaysid xaaladeen sax waaye dalkeena uu soo korayaa dhibaatooyin badanaa jiraan sax waaye daay 2007-kii aa ka hadashay xaaladaha 2007-kii ilaa hadda isku mid maaha laakiin 2006-kii haddaan soo qaadanayo hadda 2006-kii magaalada amni badanaa ka jiray 4-kii amniga iska haysanay xilliga cabdullaahi yuusuf xildhibaanada waxay mari jireen muxuu ahaa balcad afgooyi meelaha wadooyinka dhan yacni baydhabay wuu soo hagaagay soo hagaagay muxuma amniga hadda waxa weeye caasimadda annaga ka shacab ahaan ciqaabta ugu weyn horta dadka shacabka ku dhacda shacabka macnaha markaan leeyahay waxa weeye shacabka su-aasha waxa waaye weli ma haysaan yani maalin kasta falalaa dhacaan falalkaas kulley mas-uuliyadda idinkeeda ku dhacaysaa tuutaha u xirteen laakiin ma aragno sargaal isku casilay adduunka waa la iscasilaa mas-uuliyadda cid ku dhacday waajib qofaa dhimanaya sidii waxaa loo dhimanayaa yacni cid iska weydiinaysa mala ilaahay u naxariisto waxaa rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo saaxiibkay shalay lagu dilay darad muxuu ahay ustaad macow oo muxuu ahay ahaa macalin bare aan saaxiibo ahayn cusmaan macow marka waxa waaye su-aasheeda waxa waaye ma jirtaa muxuu ahay dad iscasile ama muxuu ahay ama xilka looga qaaday mas-uuliyadda adeer magaaladan waxa weye rafaadka hadda ciyaal weeree maraysaa way kasii darnaan doontaa haddii micnaha maalin kasta kaamirada aa sheegaysa iyo waxa weye mar kasta waxaan la dagaalamaynaa tubo furan aan rabnaa inaan tirtiro la hoos joogno dhibaatada marka ma dhamaanayso waa soo khulaaseynayaa waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo qeybta la dagaalanka mukhaadaraadka taliyaha adeero wadee annagu moogtahay waaqiciyiinaa nahay dalkaa ku nool nahay waxaa hubaal xaqiiqa idinkana ogtihiin aniga aan jidadka ku arkaa marmar askar laftirkoodu isticmaasha bahalka maandooriya oo dhacdhacaya oo ka cabsanaysa maalin kastana wadooyinka ama bacaha ka siiyaan ama busha ka siiyaan yacni bajaajleyda iyo dadka masaakiinta wadooyinka dhan wax oo badameyd socdo waa dadka inta badan
dad badan oo jeclayna naga dhintay ana serious problem way ma fahanta issue ga marka maka waraysan tirada booliska laftirkooda isticmaala waxan waay qadaraadkan iyo waxan maka waraysan lama su'aal muhiim ah ha oo wax khair la qsi en waxa kale on ku weydiin laha iska dhamayn oo ku soo laabanayna hay wareega gelinayna hay labada su'aal ana ku hormaraya ma jira faldambiyad dhacay wax soo xasilay saraakiil ama xilka looga qaaday waa maasan tahay waxaan jeclahay inaan la joojoobina chaanis la siiyo anii macalin ahay marka waxa qofka inaan waxaan rabaa muhiimadda aan kor ka soo tuso waxaan soo marnay xilli askari ninkii qorta dowladda nooc kasta aadee la calool uus imaray calas la dhihi jira soo marnay ha waxay isoo martay muddo shan sano ah hooyaday xamar dhinac ka degan inaan salaam soo martay allee loo taga la yidhaa wiilkaa madaxiisaan ku keenaynaa marka walaale xilligaas ninkii intii isoo dhiibay yiri dalkaygan u shaqaynaa oo adina qaarna intii tahriibeen doon kula dhintay liibiya iyo anigii intii soo baxay yiri waa la shaqayn la'yahay askari haddaa qoratna calool uusa qorata miya hala dila iyadoo lalee inti qortay maanta waxaa mudnaa in la yidhaahdo waa mahadsan tahay xilligaas uu gaarsiisay haddana hal arin aan kuu sheegaa marka haddii askartu ogol ahaa jirtay halisaga tirsanaa hadda waxaaba la sameeyey waxa la yidhahda balaan oo ah qofkiina beeshan geli karo xilli imaanayo ani isma xil haddii la ii magacaabo ma diidi karo ma dhihi karo xilkaan tale ma rabo xil kale ii magacaabo ma dhihi karo askarimaraya waxaana boqolaaltalisaldhig fal dhacay dirteed xil looga qaaday boqolaa soo aragteen hadda waxaa diyaar u nahay askari ciidanka horta waa is casilay wax la dhaha maba jirto maba jiro waajib la lamarina hadda dembi gal waajib la marina marka taliyaha taas amar taliyaha shacabkii intaan la gaarin ba ciidankii baabaashay walaaqanayaa leh waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashaada askarta isticmaasho maandooriye ani waxaan ahay taliya ugaanka diinta iyo dhaqanka ciidan ay la shaqeeyo ciidankayga midna ma isticmaalo maandooriye waxaa kuu soo haray ciidamada kale ciidamada kale waxaan jeclaan lahaa nin weliba ciidan wuxuu kumaa wuxuuna ka warbixin karaa sida sharcigeenna hoose uu qabo ciidankiisa laakiin aniga askariga aan ku arko taas baaritaana wadnaa laakiin war cad ilaa iyo go-aan cad kama aanan qaadan askarigu ma ahan mid hooyadiisa ku dhashay inuu askari noqonayo ee shacabka ka dhex yimid idinka ma idinku jiraa nin sigaar iyo qaad cawaa ma idinku jiraa xamar ma ku dhex jiraa ha annagana waa nagu dhex jiraa laakiin annaga hal arrinaa jirta marka idinka haddii aad murfish iyo meel fariisan kartaan oo aad banaanka ku cuni kartaan asaga waa ma cuni karo waa la dhuumana sharciga u diiday haddii lagu helo waxyaabaha aan banaanan su-aalahana sideeqsiiyas waqtiga ma haysanaa yar ay isag magacaaga su-aasheedu waxay ku saabsan tahay waxaan xasuusanaa maalin in degmada kaaraan guddoomiyaha gobolka taliyaasha qaar ka mid a ciidamada iyagoo ka cabanaayo dhalinyaradan yalweero marka waxaa ladhahay stageka markii laga hadlayo qofka mas-uuliyadda markay ku saaran tahay shacabka cawdo laakiin dowladda ina iyada wax qabataa la rabaa meel guddoomiyii gobolkii iyo qaar ka mid a taliyaashii oo inta badan ay iskugu imaadeen meediyaha ka cabanayaan yalweerada yaa la rabaa marka cid wax qabanaysa ka warsugeen cawasha wixii hadda aan barnaamijka markaa furaya ka hadlay waaye barnaamijka aan ka hadlay fahamka qaldamay war wiili waxaa loo digaa waalidiinta dhashay caruurta weerara mama cidle kasoo baxeen markab miyaa soo dejiyey war waalidkiiya waxay dhib ku qaban waana sax hooyo wax dhashay waaye hooyo cunugeedi waa guuleed waa geesi waa garaad ninna daraagiis ma noqdo booliisku oo xaafadihii ama degmooyinkii booska hadda rondooyinka gaari cabdibilaa oo baabuur dhashiikaa saaraya xaafadihii lagu booliisku ku soconayaan booliiskii degmooyinka inay socdaan ama rondeeyaan oo booskii ila cadowgii ama tuugadii haddii gaari cabdibilaa aragtaa iyaga laftirkooda waa cararayaan oo waa arkayaan oo soconayaan soo ma laakiin haddii ciidankii lugeynaayo oo efentir lugeynaayo oo xaafadahaasoo dhex galo oo
waa la xakamayn kara tuugadaas telefoonada furan kara wada shaqayntii booliska iyo bulshada booska degta ma la aran kara marka wada shaqaynta booliska bulshada hadda aan fadhinaba bilaawnay ana qaybta noola bilaawnay ku horan waa la lahayn maanta Somali cable waxay sameeyso waxay isku keentay intaano dad ah iyo anaga isku keentay waxaan ka wada shaqaynaynaa dadkiina waxay gelin social media hadda kala socda marka walaal waa wada shaqaynaynaa dadkii xanuun ay jiray bulshada xanuun waxa jiray rabbani aan wada haya jiray waana kasoo kabsanayna waxaan diyaar u nahay dhalinyarada Soomaali inay nala shaqeyso mugu soo biirto afayaan waxaan jirtay in xaafadaha kulli waxa wada degan askar askartaasi markii aan tusaale ahaan ee dhacdo in uu tuug xaafada soo galo ama taa ku soo galo ama gacan ha ahaato mid socda ha ahaado oo dhaco inuu qof dhaco qofkaasi uu dhaco waa qof qeylinaya ama dhibaato kaasi sidoo tusaale ahaan gabadha markuu dhaho taleefankeen weesiine boorsadan uu ka qaaday waxaa haminka galayso inuu dahab u xireen dahabkiisa uga furan laha way qeylinaysa waxaa soo baxay mid ka mid ah askarta oo derska ah markuu soo baxo askartii waxa badeynaa midoon ka dhaawacaya markuu ka dhaawaco way baxayaan ninka askariga ah waxaa lasoo gashanaa shaati kale reerkiisa lasoo weeraraa waxay ku kalifaysaa inuu xaafadda ka guuro maxaa ka hoosgeray askarigaas iroos una saaciday in lasoo weeraro shaati kale loo soo gashto waa mahadsan tahay sacdiyo waa sax way dhici kartaa ma dhacaysa ma lihi laakiin muhiimadda waxay tahay horaan uga jawaabay su-aashaasoo ah dal soo kabsanayaanahay qofkan in lagu qanciyo inuu qaldan yahay waxay u baahan tahay waqti aniga waxaan u bareeray inaan bulshada u shaqeeyo dhib kastana waa la kulmi karaa hadda ka hor anaa naftirkayga aan kula hadlayo buug qoray la yidhaahdo waxaan u shaqeeyaa dowladda waxaan ka shaqeynayaa dowladda marka way imaanaysaa laakiin wax walba waxaan ugu dulqaadanaynaa inaan u adeegno bulshadeena anaa laygu xiray anoo dad nin wax dhacay bursanayay eryanayay aan asagii nasoo rasaaseeyay xabad ku dhacday darteeda noo dacwey xiraalin noo horgeeyey marka waxaan nala leeyahay waxna qabo waxna ha dhimin waxna ha dhaamin marka waana ka bixi doonaa iyadoo sharcigu ina adeegaya dalku meel fiican gaaro magacaygu waa xasan afayaanka rabaana su-aal weydiiyo marka horena uu ka jawaabay su-aashaasoo ah war saxaafadeedka ay qabteen maalin hore markay howlgalka sameynayeen waxaan ognahay gaangiska iyo ciyaar waarada waaridiin baa dhalay afayaankan wuxuu yihi waaridiintaasaan u digaynay haddii waalidku inti u digteen gaangiska uu ilmahoodii asbuucaas guryaha ku cishteen howlgalna aada sameydeen kadibna aada ka soo laabateen magaalada lagu soo fasaxo yaa waaye cidda adinku aad rabto inaad howlgal ku soo qabataan ilaa waa digniin aad siidateen waalidiinta waxaa tiraa ilmaha cishta way cishteen howlgalkii aad ugu socoteen aad ku soo qaban rabteen marka adinku waa mahadsan tahay waa kaaga jawaaba wax walba aan qabanaynaa howl ah waxay u baahan tahay inaan annaga xer ilaalinta iyo garsoorka soo tashano sababtoo ah ani hadda haddii la ii diro la yidhahdo nin gacan ku dhiiglaa wuxuu ku jiraa guri war dhiigle ku yaal halasoo qabto la yidhahdo waxay u baahan tahay in xer ilaalinta ay waaran maxkamadda u dirto waaranka lasoo jaro sababtoo ah intaa asaga buri isleeyahay hadduu inta wax nagu soo rido ee ani askarta ila socoto qaar ka dhintaan inti ay asagii loo jawaabay qof kale ku dhintay yaa mas-uuliyadeed qaadi kara waaye waxa lagu xisaabto maayaa hadda maanta aan kula hadlaayo taleefanadan hadda inta fadhiyey waxaa ila soo xiriiraya 37 xal lasoo qabto baan gada wata hooyo dhashay oo ilmeynaysa oo kule hooyo wax ii jooga ma leh qabac waxaan kaloo aragnay oo layaab igu noqotay hooyo ugu duceynaysa wiilkeedii inuu weeradaas aado ay leedahay indhaha booliiska allah ka aqri una tahay laguma soo qaban karo hore usoco ay leedahay ilaan habeenku u duceynaysaa wixii uu qaado lacagta kusoo gado u keenaya marka labadaas aan haysatee noo kala saara idinka arrinta bangadaha bangadaha suuqyada suuqa lagu gadaa maxaa marka ciyaalka laga rabaa hadiiba suuqa lagu gaday bangada hadda bangadu horta nacfi ama faa'iido muu leedahay bulshada mise uma laha way u leedahay sida hadda quriya la mamnuuca hadii la askarta iyo dalka maxaa lagu difaaca annaga ileen keliya tuugo uma taagnayn quriya lagu difaaca oo askarta ay gacanta ku hayso haa magacaygu injineer cabdalla waxaan rabaa si wada jira laba taliyaba inoo weydiiyo afar su-aalood su-aashkooda waxay dhacaysaa maxaa qorshe ah oo inkaga degsan tuugada kusoo badatay magaalada su-aasha labaadna waxay noqonaysaa ma jiraa analyse aad samayseen meelaha tuugada ku badan tahay iyo xilliyada ee badanaa ay tuugadu ay magaalka qaribto su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa maadaama bajaajyadu aada u badan yihiin tuugaduna ay ka faa'iidaystaan jaamba ana ay ku haysa magaalada
ma jiraa qorshe in kaga degsan oo aad sameynaysiin bashaashada tusaale ahaan inaad dhahdeen qaarna iminka shaqaysta qaarna maalinta shaqaysta su-aasha afaraad waxaa ka dhawaajiyey in la wada shaqeeyo gabar shaqo iqaba darteedna lagu soo qabtay intaasoo maandooriya ah ani ahaan maalin taleefkii waxaa qaatay laba nin oo wata tuutihii militariga watana laba qoriyo AK-47 ah haddaba waxay arintaas ka liftay meesha askari wajeeday inaan ka fakado sidee ula shaqeyn karaa askari dharkii hore dharkii lagu dhacay wato sidee xog u gudbi karaa su-aasha faransiis la haystaa maastiin su-aasha ugu dambeysa aan ka soo qabto kuwa kaleoo dhan hore uga jawaabay su-aasha ugu dambeysa sidee qof aniga dharkii lagu dhacay wato uga jawaaba war dharkan horaan uga jawaaba waxaan ku iri qof walba wata askari ma aha hadda markaad tagto degmada hodan salig waabiri askarigii ku tirsan intee ku arkaysaa ka garanaysaa degmada waabiri ku arkaysaa degmada waabiri waxay leedahay jagboontiyo aan laamiya maka almukarama daadsan oo uu ka mid yahay immigrationka hortiisa uu ka mid yahay meesha la oran jiray afisiyoni ay ka mid tahay buundada ay ka mid tahay waxaasoo dhan waa diiwaan gashan yihiin askarta hadda sanadkan iyo sanad lamid a iyo sanadii ka horeeyaba ciidamada qalabka sida soomaaliyeed database ku wada jiraan qof walbo uniform gashtaa askari ma noqon karo askariga wuxuu askari ku yahay inuu leeyahay xarunuu ka tirsan yahay roll number leeyahay waxay ku ogaan karaan shacabka tusaale dul yare waxaan hayaa 50 mobeel hadda oo aan baafiyey idaacadaha waa ka aragtay malayna mobeelaha haynaa la soo doonto war 50 mobeel oo soomaali laga dhacay oo hal saldhigyada oo biyo markii la wareegay hal qof oo diiwaan geliyay mobeel in laga dhacay jirin ka waran bal ka waran see anig u qaban karaa marka see u qaban karaa koto mobeel ahaya maalin walba hataa nambarada inti daaray aan wada dabeynay wax soo dira la la'yah nin walba naftiisoo jabsa hortiisa usoo hal arina hadda faa'iidaysana marka waxaa idinkaga faa'iidaysanaa war ma ahan mobeel haddii laga qaato aa saldhiga tagto diiwaan geliso wuxuu kuleeyay haddaan diiwaan wuxuu xeegi maka helaa saldhiga war helid ma ahan adi haddii lagu dhacay oo aad diiwaan geliso tiraad nin dheer dhar tuutaa wata mooto gaduuda noocaas wata aad tiraado aa qorto uu mobeelkaas maqan yahay mobeelka noociis aa qorto beri mid kale uu yimaado ninkii arkaa wuxuu leeyay kuwii hadda la sheegaya ninka meesha ku dhacay waa kanaa waa lasoo qabanaa saldhig meeshuu ka aadi lahay wuxuu waaa mid beej u furan yahay oo yurub jooga oo rabaa inuu soo dhigay nin baa mobeel looga dhacay wiri adoo xamar dhex taagan number afra waxaa rabtaa nin swiden jooga inuu kaaga sheekeeyo marka ma aha dhalkada leh maxamed cismaan horta dhibaato badan oo jirta bulshada iyo ciidamada oo ka dhexeeya tusaale hadda haddaan soo qaadano qof oo shacab ah waxaa wax dhacay qof askari ah askarigaas waxaa la yaabaa inoon shaqaal haanin oo dhibaato usoo baxay qofkii shacabku wuxuu usoo cabanaa qof ciidan ka mid ah oo howlgal hayo qofkii howlgalka hayo kuma dhiiri karo qofka askariga dhibaatada geystay inuu sharciga la tiigsado ama inuu qabto taasaan waxaa rabaa sharciga oo u dhexeeya ciidamada ninka hoolka hayo hoosha hayo iyo ninka kale oon isku dhiiran karin oo dhibaatadaas inta badan waa jirtaa tusaale hadda marka qofka bini-aadanka maanta hadii la dhaco oo dacwoodo oo qofkan ku dhiiran karin qofkan kale inuu tallaabo ka qaado isla waqtigaas beri ka maalin qofkii haddii dhibaato kale loo geysto mar labaad ma awoodo inuu cabado oo ciidamada booliiska dhaho ninkan aan dhibaatadaas gaarsiiye ma jiraa sharci u dhexeeya labada askari ninka shaqada hayo iyo qofka dhibaatada keenayo hadhow waxaa la yaabaa wuxuu ku dhaha ninkan hadda maanta arrin lahaa lagu kala ogaado ma ku dhiiri kariyaa horta number kow waxaa lahaa waxaan maba kaa heli doonee ma isiin kartaa haddaad tiraahid ka waran haddaadaaba ka jawaa soo maa walaalow shan doolar maba kaa heli doonee ma isiin kartaa haddaan ku iraahdo ka waran taas micnaha waxaan u dhaha waxay tahay waa arrin dhacday mid wiil ila dhashteena ku dhacday waxaa la dhahaa qofkan hadda aad dhahoosid hoosha waa iga qabtay anaa ku dhuhay ninkaana alaabta iga qaatee ninkaa nin askari waa kuma dhiiri kari oo ku dhahaa inaa dhaho waa ku baara ama waxa inaa dhaho taas marka dhibaatadaas maxay noqon kartaa dadka isku aqoon ma aha imisaa galaaskaaga form foorka kula fadhiisay oo imtixaanka maadada kemistriga aana hataa wadis atom garan karin qeexi karin anagana kaasaa nagu jira hadda hal sano galaas kula fadhiyay mari ku yiri ma sharci karo marka ma la yaabaya oo bulshadii iyo askarigii waa kaaga jawaabay inkaa kusoo celi marka inkaa su-aasha ugu dambe waqtigaaga dhamaada
هذا ما شاء الله يدرسين يا مولانا يا اي هي هي بصي تلي وما سنت هاي حرب سؤالك كوات ملهدي نورت سياسات قرانو وغودو عصب oo aan ahayn kuwi hore siyaasadii hore waagii hore jiray jiray aan ahayn hab cusub oo aad waxa dhibaatooyinka ku xalneysan taada kale arintan oo ciidanka siyaasadeyntiisa yani waxa arkayna saraakiisu inay sidii siyaasiyinto kale kaamirada iska dabowataan waana dhaqan cusub waay oo igu sawirta la soo baxay waay ma fahant marka ma ku tala jirtaan na joojisan sidoo kale to ciyaalka yararka la soo qabto oo ilmo yar oo maanta aan qaan gaarin marka la soo qabto in kaamirad laga duubo ama qofka askariga kaamirad ka duubo maxay taas ku soo kordhin kartaa amniga ma soo kartaa mise mustaqbalka cunug iyo hadhow in lagu camirtay waxa way tuug rasmi ah si noqdo ay dhiiro gelinaysa marka in arintan si oo aanan halka kaamirada iyo waxooga buul xufteenta aanan ma jiraa xal ahayn ana oo strategiga waxaan ahay saddex su'aalood oo ku soo kooban siyaasad guud ma jirtaa waxaan ku leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed modern police loo roogi raba oo wili waxa socda isbeddel waxayna ku nagu qaadanaysaa muddo 12 sano in la beddelo hadda 4 sano ka mid ah aan soo qaadanay sababtoo ah dalkeena waxa uu u gudbay federal system ogolna national system oo ah federal system ki wuxuu yeelana police federal iyo police state waxa loo police state ki police federal ka awoodayse loo qaybina waa processkan oo dastuurkan qabyada naga ah oo asna ku xiran yahay marka laba kolba laakiin waxaan muhiimada siinay amaana ka wada shaqeynayna oo hal la wada shaqeeyo ilaa laga dhameystiraayo processka siyaasada guud ee dhisidda ciidamada number 2 igu sawirta waxaan leeyahay shalay shirki aan qabaneynay daraad aan dadku ugu baaqayaan kala hadlay sarkaal booliska media aniga ogeyn aniga afayeenka booliska wax la qabanay wax bulshada in loo tabin karo xanuun dambe keenayn dib dambe keenayn saameen ku yeelanayn qulubta bulshada in la baaro wax laga baarandigo in la sameeyo dib dambe u dhicin taasna waa idinka raali gelinayna wixii hore u dhacay haddana dib dambe uma dhici doonto mid ilmaha la qabanayo yar waxa igu xanuun badnaa hooyo Soomaaliyeed oo telefishinada ay soo laga soo daayay telefishinada qaar kood oo la sheegay inay wax xashiish iibinayso 80 jira bal saameen midku yelna qodobkaas ha saameen leeda sababtoo hooyada Soomaaliyeed waxay dhashay wiil 20 jir waa bari 20 jir kale oo agfareysana hadii la yiraahdo kor hooyada xashiish gadi ku dhalo wasiga tag ما أقبلين مركز سركيلا لو عقابي سركيلا وحرني سركيلا وعقابني دي دم بنقبع ماشو لكن أجادة واحد ليذين والله أنا هنا جانا عشان لو استحاله ما سأله طيب مري لما سؤال عن وينكوا يديو أنا حافظت أنت كنت عبد العزيز سواكوي على جوبو سمعة هوتيلا فربلان حبتي وكنت الله مره أنت بدل فرار وصف في غيك مت ما حكى قبتين واحد بدل هيك قبتين waxaan tagnay anagoo saraakiil ah culimo wadano media wadano wacyigelin diyaar u ah muddo 60 maalmood aan dhex wareegaysanay dad xareysan ma jiraan oo dhaqan cilisan ha asluubti ku xareysan qaarna la foola lagii natiijo ka soo baxday ma jirtaa wanaagsan wax wanaagsan ka soo baxay waxay nadiif ka noqdeen baashi dilatay dhulka dhigtay ayay nadiif ka noqdeen aqligi ay iska qaadeen ku soo noqday hayna fahmi karaan maanta waxa wanaagsan iyo waxa waxaanu kala saaray sidee marka cududooda uga faa'iideystaan wallahi talaabooyin badan la qaaday waa loo dadaalay waa loo duubtay wax badanna waa iska bedeleen maanta waana ilmo nadiif oo maanta jacayl qaar sariiro iyo alaabo iyo ay wax sameeynaa waa arkaa soo ma ba jiraan qaar farsamooyin la baro farsamada gacanta la baro asuunta waa la baro xaggana waxa loo sameeyay iskuulad dad badan waxa jira laamiyada daadsan oo wali daraagis isticmaalta dhaqaale xumo iyo tabar darro miyay idin geynaysaa aan kaga jawaabo su'aashaas taliyaha dulero waa fahmi kartaa miisaaniyada dalkeena badi wuxuu ku dhisan yahay wax la yiraahdo 100% konton kaalmo aan keenna caalamka maanta hadii aad shakhsi meel ku xareysana waxa ugu muhiimsan yani health insurance gisa ugu muhiimsan ma bixin karno capacity booliska Soomaaliyeed ee booliska Soomaaliyeed waa hay'adda kaliya ee sameysay ninki dhinta caruurtiina cidla la dhigin ee kulaajinta loo sameeyay anoo $1 aniga laga jaray oo adiga kan laga taliyaha laga jaray ee lagu daaweeyaa hadda maalmaha soo socda waxa in soo bandhig doona sarkaal booliska gurigiisa hoobi ku dhacay oo asagana dhintay caruurtiisa ku dhaawacantay waxaan niri warsayn la yeelaa waxa la yiri wax ay mustaqbalka ku libaani karaan oo ay ganacsi ku abuuri karaan loo sameeyay
waxa laga jiray talimir waa kana waa fadhiya boqol dollar sirkaalka laga jiray askari tan jir qadqaal social media aan akhriyo caali daahir maana nin yar la yiraahdo waxa uu leeyahay waxaan deganahay xafada carafad laptopyada waxa lagu qaataa jawaanada mas'uuliyadda si qaadaya ade ani laptop kiigana boorso ku jiraa jawaan ku rutaan waxa ay ka jiraa ma qana ade sabab amni dara haday tahay hadda ma ku sheegay ade waxa la rabaa naftirkiisa qayb uu ka inuu amaanka nala sugo naga qayb qaato asaga laptopka jawaanka ku wada waxaan ka rabnaa inuu yiraahdo laptopka jawaanka ku soo qaad ninkaasna waa idaba socdaa jawaankayga damacsan yahay muxuu ka rabaa inuu yiraahdo ramaan naga la shaqeeyo booliska saraakiishooda ama ciidamada markay howlgalayaan laamiyada marmaraan xafadaha gudaha uma soo galaan dhibaatada gudaha ka dhacda hal suuqa masjidka bakara ana dhex taagnaa ma laamiga ku yaala maya kamerooyinkan ay qabteen waliba anuu dhex taagan suuqa masjidka marka waa halkay kilibkii shaxalay dib u daawo dhexlaa suuqa masjidka la tagay suuqa xoolaha la tagay suuqa qudaarta la tagay dumar ma ku jiraan saa wala maxaa mise marka waxaan la shaqeeyaa dumar kale oo ka wacyi geliyay waxyaabahaas wal xireeyaa wal dhaqnaliyaa gabagabadii marka adigu maxaa talaha u soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed kooxaha dhibaatada amni darrada wada labadaba maxaa u soo jeedinaysaa media umarsanaysaa horta waxaa la yiri bacda shida la heli karaa horta tacab nin walba wuxuu ku fikiro ayuu helaa fikirkana waxaa keena horta number 1 horta waa in fikir la helaa markii fikir la helaa waa in ficil la helaa ficilka markii la helaa result la heli karaa anaga result iyo taagana waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqantay kaliya goolka banaadir kuma soo koobay meel walba bulshadu joogo walaale amnigu dhadhaxaad kama noqon karno ee amniga qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah amniga asaga mas'uul ka ah anna mas'uulan ka ah nala shaqey nala kaab dareen inaad adiga amniga wax ku leedahay mas'uuliyad ciidanka gacan siiyay midka xun naftirkiisa aad naftirkaaga professor kugu jira dhaqtar kugu jira waxa kugu jira nin cilmi leh psychology kula jira walaalna caawi oo midka jirin oo askarta ka xanuunsan naftirkiisa dhaha war inta laga hayaaye noocan u qaada dhe bulshada kama maarana waa cudud aan laga ma indhihi aan ku shaqeynayni waay waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay dareento in ciidanku inay yihiin wax ayaga loo soo xulay hadii aad aragtaan mid qaldan askari ah waxaad ka soo qaadaa midka ciyaal weerarada oo shacabka ka soo qaad marka labadeenaba waa wada socnaa isku meel wax wadnaa oo jiiris iyo qaado isku burburintii aan wada shaqeyno iskaashano ammaankana mas'uuliyadiisa dhadhaxaad laga noqonin oo walaalka haduu yahay ammaanka wax u dhimaya dheh wareen waa khaldan tahay hadii uu ka yeelanayo saldhig ku soo wargeli connection waxaa noo ah hadeertaanba waxaan leenahay contactiyo 991 telefoonaha leenahay gaare lagu soo wargeli karo li karo bartaas aan joogaa la caawiyo hadda waa u mahad celinaa bulshada gobolka banaadir soomaali kabel waxaan rabaa inay iga raalaad fursad isiis inaan u mahad celiyo bulshada gobolka banaadir waxay naga kaabeen muddadii ay socotay doorashada dalka ammaanka hirgelinta kaalinka qaatay wargeliya ciidankii hoosiyeen nimaba guriga agtiisa laga siiyey salli laga siiyey bulshadi anaga waa wada shaqeynayna waxaasna waa wax dalka doorashooyinka hore yani waa dareemi kartaa amniga kartaa markii laga reebo hal askari oo ku dhintay ceel gaabta ninkii isqarxi rabay qarax waa la xakameeyay anaga ayaa gacan u hayaa taliya mire taliya hoggaanka diinta iyo dhaqanka talada aad dadka adiguna bulshada lagu xil saaray aad u jeedinayso iyo maxay tahay waxaan u jeedinayaa dalnimo gaaro horumar haddii dadkiisu isticmaalo maanduuriye dhalinyaradii soo koraysa haddii boqolkiiba 60 ay isticmaalaan maanduuriye uuna sii kordhayo dalkani wuxuu noqonayaa dal aan dad lahayn yaan la yaraysanin aan ka hortagno aan u wada duubanno dalka annagaa iskale sidii looga ciribtiri lahaa maanduuriya ne cid waliba ha ka murugooto waxay qaban kartana ha qabato arrinta maanduuriya waa arrin aad u ballaaran caawa fursad badan umaanaan helin su-aalo badanaa kugu harsan fursad aanan u helin taliyaha amniga sidoo kale su-aalo badanaa ku harsan oo ay ka mid tahay jagboontiyada cidhiyada layska taaganayo waxaa ka mid a caruur la la-iyo maalin walba tafsiyada laga baafinayo amniga waqtigan waqtiga xoogaa nagu yaraaday
فرصت كلا نسينا إن جانس نصي ساعة أسبوعي هين أهلنا إن قادة تان برشدنا الله هذا شأن وما دوا إيجنسة ده كأن لو إيجري وأتى وإذن ما علنا وحن ما علنا يا فرصت يا وقت قاعد عاون الله قادة تان عشان لسه رميرة أحمد مطان وأتى ليه وجانك الدين تي لقان كعيدن كبوليسك يا فينك جود عيدن كبوليسك عشان ل عبد الفتاح هذا حسن وقت جينا إيو فرصت جينا كقبل كأيام بلادة وكم سنتين